wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland iyo hay'adda ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee ilaalinta harimacadka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano CCF ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagaga arrinsanayo ilaalinta deegaanka. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland, safaaradda Taiwan, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Ugu horreyn waxaa kulankaasi iyo ujeedadiisaba faahfaahin dheeriya ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Ibraahim Ducaale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mustafa Ibraahim Salaf. Saad ka warhaysaan wasaaradda deegaanka waxay xilsaarantay dhammaan khayraadka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay heshiis dheer kula jirtaa hay'adda la yidhaahdo CCF oo markaa kala shaqeysa wasaaradda sidii loo ilaalin lahaa Uganda, Somaliland, khaasatan Jeitaha. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wasaaradda iyo hay'adda CCF ka wada shaqeynayeen sidii loo badbaadin lahaa isla markaana looga hortagi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee ku saabsan Uganda, Somaliland. Shirkan maanta aynu isugu nimi wuxuu waddada u furayaa inagoo ka duuleyna in waxyaabaha ugu muhiimsan ee Uganda wax laga qaban kara ay tahay marka iskaashi laga sameeyo gaar ahaan dadka community-ga dhulka ay ku nool yihiin. Haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, runtii wada shaqeyn weyn baanu leenahay wasaaradda deegaanka, sababtoo qaybta dalxiisku inta badan xoogga saartaa ilaalinta iyo runtii dhowrista meelaha heritage-ka ah ee dalkeenu leeyahay ama asaarta qadiimiga ah ee dalxiiska ah ee u leeyahay dalkeenu. Runtii wasaaradda deegaankana waxaan ka wada shaqeynaa arrimaha ecotourism-ka oo runtii aan iska kaashanno oo runtii ay ka mid yihiin arrimaha kale ka wada shaqeynana xagga maaragtay deegaanka oo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, sidii maxaan ku lahaa dhirta iyo eriyooyinka dalxiiska ku wanaagsan loo ilaalin lahaa. Dhankeeda iyaduna waxaa kulanka ka hadashay agaasimaha fulinta ee hay'adda ilaalinta harimacadka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano CCF Dr. Laaliya Meerkar, waxaana ay ku dheeraatay muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee hay'adooda ay ka fulisay dalkani Soomaaliland. So with that, really what I want to do, in knowing many of you, we've come a few years together, and the reason why we are here is that there has been a lot of problems with cheetahs in the country, confiscations, and to remind you that the cheetah is one of the world's most endangered species. And from that, we have now looked at with our partners how the way forward, I think. And so some of this really revolves around the start of how we stop the trade. And that trade does have a lot of aspects around the laws and the legalities, which we've been working with partners on, as well as that with the parliament. And from that, also looking at how to work in the communities. And as we've gone out and worked in the communities, where are the cheetahs coming from? How are they getting here? And then from that, who is it that we need to work with? And we have found out that there is quite a linkage between human-wildlife conflict and that of the illegal wildlife trade. And therefore, we've also started working together with training programs with what we call a Future Farmer of Africa program, which is going to be a national park that we are working on right now, where the 90 cheetahs that have been confiscated, there are 92 cheetahs sitting at our safe houses now, along with the leopard, caracal that have all been caught from the illegal wildlife trade. Geesteeda iyaduna waxaa kulankaasi si rasmi ah u furtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoona ka warantay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale casharada laga baran karo safar ay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ugu bixeen dalka dabadiisa. Barnaamijkan maanta aynu taaganna horta waa sida aynu u dayactir lahayn u hagaajin lahayn deegaankeena iyo si aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka dabiiciga aynu leenahay. Waxaynu haynaa xayawaankaynu hayno ilaa imankaa dhowr iyo sagaashan harimacad, waayaanu raritaankoodii la bilaabi doonaa, tartiib loo bilaabi doonaa. Hargeysa ay nagula noolaayeen intaa imankana meeshii ay isku kala bixin lahaayeen ayaynu haddii aan la yidhaahdo u raraynaa, oo iyadoo dhismuhu socdo, hawshu socoto, haddana mar tartiibba marba in loo rari doono. Waxaa ka wasaarad ahaan waxaa imanka qorshaha ku jira ee dhowaan haddii aan la yidhaahdo
laysugu iman doonaa waxa weeyaan siyaasada ku haboonaanshaha isticmaalka buuqa horta marka ugu horeysa in la sameeyo siyaasadaasi sidii buuqa ugu kala haboon yahay wax walba dhulkeenu waa ogtiino bad iyo bariyo buuriyo banaanba waynu leen marka ku haboonaanshaha bal wax kasta waxay ku haboon yihiin ayaa siyaasada laga dejin doonaa qorshaha isticmaalka dhulkuna wuu ku jiraa isagana sidii dhulka loo isticmaali lahaa dhulkeena kala duwan loo isticmaali lahaa iyo in la sameeyo qorshaha isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka iyo ugaadheena bal saddexdaasina si isla jaanqaadi lahayn biidnillaahi alkariim ayaa iyadana la dejinaya waxaanu qabannay dalka namibia 15 ayaanu ku maqnay dalka namibia waxa jirtay national park aanu tagnay waayo dhulka national parks badan bay leeyihiin ama mid baraife tahaado ama mid dowladdu leedahay national parkii ugu weynaa dowladdu lahayd waxaanu galnay 12:00 subaxnimo aanu tigidhada goosanay oo tigidhka nagu goosay waxaanu ka dhaxbaxnay 5:00 galabnimo ayaanu ka dhaxbaxnay 6 saacadood oo aanan marnaba nasan oo aanu eegayna xayawaanka meel walba isugu imanayay iyo sidee u cabayaan sidee u dhaqmayaan sidee yihiin 6 saacadood bal had gaariyad fuushay 6 saacadood imka ardada hargeysa ka dhaqaaday halkeed ku gaari ilaalaas aanu 6 saacadood ila aynaba waad ku gaari sabana maleeyni 6 saacadood sidaan ilaalaas aanu 6 saacadood 6 saacadood aanu soconayni laya xoolo dad duuyo say wada noolaayeen sida nabadgelyada ay wada noolaayeen sida loo ay khayraadka uga wada faa'iideysanayaan dadkuna shicibkiina shaqaale uga heleen oo u shaqeynayaan layaab weeyaan Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa Wow asbuuki suuf yaa saaxiibo wadkeeshi sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa